معانا ولكن صاحب يالو حد كسو دواتان برامج كفرانسي وررق سومالي دا أسطو ساديك قيماني ورباين ستي حرونتا دا لحديك مدى جوهر هدو إباه وإن راليك نقض برامج كوحد لسعو سيدون عنيقو زكري عثمان عبد ذاك سوماليا قضى بضاعت مقل دونتان كنا داوات دونتان واحد كمي نخون دونا وزيركو حقان كبيراي وراك هرشب اللي وباق قدره إداء عالمك ولقال لكو سوق خبتي داد فربضان أولا قسم يديك مدى حمر الججب إيقوال كبنادر إيا سيدوك الواحد كمقل دونتان سيدوك لكونا داوان دونتان حبناها قدقى هر فدرال وقاري مقالدة بوساسوه إيا حارونتا قوال كبري وضا بدا سيكوك له إيا كمقل دونتان سيدوك لكونا داوان دونتان إيا قديار قروة واتكو مهاتسان تهي داوشة دادا إنا نغوصو بيرتو وحل عقا كاغاما بحيسو كليه وحضو باهان تهي إنا تفلو سارتو بوغن فيسبوك أما تسبسكرايب دهدو جنال كين يوتيوب adigoo bartilmaameed sanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la soo noqdo waxaana wareegsan saaxiibiya Cutubiyo ciidan oo toobar ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaan lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho warbixintani waxa soo koobay Umar Goor أبسي واحد تاي ملغانو وحانا أكبر من الصوماليا غرونك ديارة هاي مقالة دا عاصمة دا هاي مقدشو هاي كسو ديجيسي ديارة دان لغالي هاي ودن كتوركيغا أهنا كوا ملتيريغا ودن كتوركيغا وحانا اي مقالة دا مقدشو كسو ديجيسي عطو بعيدان وكتر سان عيدا مدى كوماندوس كغرغر إحيو قدل كصومالياد ciidamadan ayaa in muddo ah ku maqnaa wadanka Turkiga iyagoona tababaro heerkiisu sareeyo ku soo qaatay magaalada Isbaarta ee wadanka Turkiga waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho soo dhaweeyeen heerkeedu sareeyo kala qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Commandoska Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed oo reen taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed General Biixi ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamadan laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyagoona waliba uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgallo kala duwan oo laga sameeyo guud ahaanba gobolada dalka oo xilligan ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaana kuwa Commandoska Gorgor oo garab ka helaya kuwa midowga Afrika ee AMISOM ee ka tagi doona dalka sanada 2023 ka waddanka Turkiga ayaa ka mid ah wadamada inta badan lagu soo tababaro ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyadoona ciidankan laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo sanahayn ciidankii ugu horeeyay ee laga keeno wadanka Turkiga Umar Guxurbaynta City ma sanad guux wasiirku xogaanka beeraha dowlad goboleedkan heer shabeelle ayaa baa qudrihiidaha garabka ka sii dhanka beeraha wasaaradda beeraha iyo waraabka heer shabeelle warbixintan waxa ka waramaya wariyeena Abshir AC xili ay baahiyo kala duwan oo dhinaca biyaha ah iyo shacabka beeraleyda ah oo wajahaya xaalado adag ayuu wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha heer shabeelle Maxamed Bashir Qasim Dagare waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada ku yaala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan
beeralayda gobolka gaar ahaan kuwa magaalada Baladweyne ayaa ka hor soo gudbiyay cabashooyin kala duwan oo dhinaca webiga ah, kuwaasi oo ah in mararka qaarkood uu webiga sameeyo fatahaado xoogan. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka magaalada iyo guddoomiyaha guddiga iskaashatada beeraha Hirshabeelle ayaa wasiir ku-xigeenka ugu warbixiyay xilligan jira. Wuxuu soo indhindheeyey soo arkay baahiyaadka ay qabaan iskaashatooyinka iyo wuxuu sheeko dheer iyo xogwarsi dheer uu ka sameeyey. Waxaa maanta na soo gaaray oo noo yimiday oo Baladweyne noogu yimiday wasiir ku-xigeenka beeraha, wasiir Daqare. Waxaan soo kormeernay dhammaan xafiisyadii ay ku lahaayeen 14 iskaashato qaar ka mid ah, maadaama ay arrinka kidis iska ahaaday dadkana dad howlo iyo beero iyo adduunya wax isaga badan ay yihiin. Sida hadda odayaashii iga horreysay ay sheegeen, baahiyaha iskaashatooyinka ay qabaan aad ay u badiyihiin. Waxaana soo gaaro yarna waxaanu hadda sheeganaynaa waxay yihiin sida abuurkii iyo makiinada wax fanjala. Baahiyaha beero aad ay u badan yihiin. Waxaan hadda helay maxaan ku leedahay dhowr tababar oo lagu yafina tababartay iyo birtan maaragtay lagu suqla masagada oo aad uga mahadcelinayna ayaan helay. Muxuu ahay beerihii cagafyadii warehouse-yo ay waxay soo goystaan ay ku kaydsadaan qalabyadii xafiiska xafiisadii oo maaragtay baahi weyn ka jirto. Marka wasiirka waxaan u soo jeedinaynaa codsigaas insha Allahu tacala inuu naga gaarsiiyo. Dhinaca kale waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah gunaanadkii waxyaabihii haddii aan soo koobo oo aan ilaahna ku soo aragnay waxna aan ka qaban doonno haddana aan media u marsiin doono deeqbixiyaasha iyo cidii qusayso waxaa ka mid ah si loo helo fasal kasta in la yiraahdo waxna loo qabto waxaa ka haboon ay tala ku soo jeediyeen in la fariisiyo habkii ay dadku ayaga wax u qabsan lahaayeen taasoo bilow ka ah in xafiisyadoodii loo qalabeeyo agabyadii howlahaas lagu qaban lahaa loo sameeyo si markii ay helaan kombuyuutarada iyo agabyadaas kanaalkan loo qodo inay ayagu samaystaan akoom ay lacag ku urursadaan si ay dib ayagu wax ugu qabsadaan taas waxaa lagu gaari karaa marka markii beeraleydii ay helaan habkii beerihii lagu falin lahaa cagafyo hadday noqon lahayd agabkaas kala duwan oo xafiisyada iyo inay helaan qalabayntii xafiiska taasi waa isla garanayna waa baahi jirto waxaanu ku baaqayaa jaaniskii ay heleen degmada Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo inay sidoo kale u baahan tahay degmada Baladweyne inay hesho jaanis. Abshir Cabdi, Abshir Aysi, warbaahinta City. Howlgal lagu soo qabqabtay dad fara badan ayaa laga sameeyey degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ka oo ay ku jirtay haweeney iibinaysay muqadaraadka maanka duuriya sida xashiishka. Warbixintaasi magaalada Muqdisho waxaa noogu soo dirtay wariyaheena Mano Cabdiraxmaan Xuseen Mano Maneysha. Ana sidaan baan qaatay waan gadanahay wax kaloon ka ganacsa dabaayeel baan shaqana ma kali karo bijiye buraan tubay ishana dhana ebri ah ishana waa layga fiiqay. Waa dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore. Waa hooyadaadeeda lagu qiyaasay 80 jir laguna soo qabtay xashiish maanduuriye caqabad weyn ku noqday ammaanka magaalooyinka maamulada dalka haba ugu badnaatee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo qabtay hooyadan iyo dhalinyaro kale oo fara badan kuwaas oo ku sugnaa degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ugu horeen hooyadan oo wax laga weydiiyey waxa ku kalifay in maanduuriye ay ka ganacsato iyadoo da'daan jirta ayaa ku jawaabtay. Wax kaloon ka ganacsa dabaayeel baan shaqana ma kali karo bijiye buraan tubay ishana dhana ebri ah ishana waa layga fiiqay. Dadkii waa iska tamay burya bijiye aan meesha ku kari dadka dhan waa ogiyiin. Maxay walaalita dadka magaalada dhan ay ku taatanto garanaysaa anigana sidaan baanu qaato waan garanahay. Hayo wax kale ma jiro. Waxaan codsanayaa inaan waxaana faraha ka qaado martaban aanu noqon meelaana shaqa tankeeli meel xitaa dhulxeedaa la isiiyo oon iska shaqaysto oon ka talisno waayeel baan anigu ma qaban karo sidaas. Magaalada waa buuxda qashin camal dil raadinay bacad laa meel kasta waa ka buuxda dil raadinay.
taliska booliska degmada Xamarjajab iyo gudoomiyaha degmada ayaa dhankooda sheegay in howlgallada ay ku soo qabteen dhalinyaro fara badan kuwa oo ay sheegeen in ay sharciga hor geyn doonaan iyagoo sidoo kale xusay in howlgallada noocan oo kale ay sii wadi doonaan uu hoggaaminayo gudoomiyihii degmada taliyihii qaybta dhammaan hay-adihii amniga waxaan ka sameynay degmada Xamarjajab sidaa u jeedaan waxaan ku soo qabanay maanduuriyahan oo noocyadiisa kala duwan ah amarka soo baxay madaxda sare la dagaalanka muqaadaraadka dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir howlgal ballaaran oo ka socdo marka hari habeen waxaan u taagan anagoo isku duuban inaan la dagaalanno maanduuriyah caawdana sida aragteen maamul 80 jir ah oo maanta caawi iibinaysa in lagu soo qabto sida nolol sheegay hay'adaha amniga ay noo sheegeen in dhowr sano ka ay ku jirtay ay iibinaysay ama ka ganacsinaysay ay noo sheegeen runtii haddana waxay ku raad joogaan ciddii ayada u keeni jirtay oo ay maxnaha ay kala shaqeyn jiray arintan way ku raad joogaan waxaana maxaa la yiraahdaa ay soo bandhigi doonaan hay'adaha goor dhow haddana waxaan soo bandhignay islaantan waxay ka mid tahay ganacsatada qolada ku soo luumata oo arrimahan ka ganacsada muqaadaraadka caawana ciidamada amniga gacanta ay ku soo dhigeen runtii waa howl ballaaran aan ugu mahadcelinayno in caawa ay ku soo bandhigaan islaantan oo media hadda idin sheegtay waxa ayada ay ka ganacsato inta waqti ay ku jirtay runtii waxay noo tahay farxad in caawa intaasoo baca oo isku wada xiran dhalinyaradii laga iibin lahaa oo dhibaato magaalada Muqdisho ka samayn lahaa caawa in la soo afjaray Muna Cabdiraxmaan warbaahinta City magaalada Muqdisho guddiga heer federaal ee doorashooyinka ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari taa oo lagu wado in lagu qabto doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ahna qaybta labaad ee doorashada golaha shacabka xildhibaanada ka imaanaya ee ugu talagashay dowlad goboleedka Puntland warbixintaasi waxaa soo koobaya wariyaha Saalax Cabdisalaan Maxamed Saalax Calaab magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo deegaanka doorashada tahay magaalada Boosaaso oo ah xarunta labaad ee deegaanka doorashada maamulka Puntland xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray halkaas iyagoo halkaas u tagay in ay goob joog ay ka noqdaan doorashada halkaas ka dhacayso guddiga doorashada maamulka Puntland oo qaarkood halkaas ku sugan ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geel iyadoo dhinaca kalena gudoomiyaha oo hadlay u sheegay in halkaas ay u tageen in ay goob joog ay ka noqdaan doorashada ka dhacaysa deegaanka doorashada labaad ee maamulka Puntland gudoomiyaha nooyin gudoomiye iyo xubnaha ugu soo dhawaada magaaladu waa magaaladaadii waxaanu ahayn aniga iyo labada xubnood oo fiidka ah oo shaqada nagala waday Puntland baa soo dhaweynayna shanta xubnood oo wata gudoomiyaha guddiga fiid gudoomiye soo dhawow baan leenahay intaas aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana gudoomiyaan ku soo dhaweynaya guddiga fiid siit odayaasha dhallinyarada iyo dhammaan bulshada nagu soo dhaweysay airboorka aad baan idinku mahadcelinayaa iyadoo xilligu xilli kulul yahay ayaad muddo naga sugayseen ana waxaan ka soo kacnay xamar waxaan u soconay Boosaaso oo insha allah ay doorashadii ka bilaabmayso bisha tan March labadeeda bari ama shanteeda iyo lixdeeda waa soo booqanay inaan ogaano xaaladda doorashada iyo bulshada guud ahaanba aan aragno la kulanno saala socotaana doorashadii dalka meel fiican bay maraysaa oo dhammaada oo gabagaba ah saas ayaanu u soo booqanay in ay tahay goobihii labaad oo doorashadu loo asteeyey magaalada Boosaaso oo dhowaan ay ka dhaceen shaqaaqooyin yaryar ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo
doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kuraasta halkaasi lagu qabanayo dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada maamulkaasi Puntland. Saalax Cabdisalaam. Kulan looga hadlayay istaraatiijiyadda caafimaadka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasoo ay kasoo wada qayb galeen agaasimiyaasha wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada hay'adan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa gabarmay wariyaheena Cusmaan Xasan. Agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ugu soo gabagabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay qorshaha hirgelinta istaraatiijiyadda nidaamka caafimaadka guud ee Soomaaliya. Agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka ayaa ka sheekeeyay muhiimadda guud ee shirkan. Aan wax yar ka hadlo ujeedka u nimid shirkan wuxuu ahaa inaan maaragtay aan samayno maaragtay qorsha hawleedka sektorka caafimaadka Soomaaliya. Waxaan hadda samaynay istaraatiijiyadda caafimaadka socon doonta shan sano soo socota. Istaraatiijiyaddii maaragtay saddexaad caafimaadka Soomaaliya uu yeelan doono. Wali rajeeyana in state cast validation kan meel raaji si gooni lan diyaar idan markaas bacd wal oo qiimo badanoo ummatan walan tarayo baahida caafimaadka Soomaaliga ee wajarta kaba doona in meel raaji ugu baahan rajeeyana. Markaan intaa ka baxo waxaan rabaa inaan dul istaago sababta aynu u joogno Baydhabo oo aynu ugu nimid halkan oo ah inaynu ka wada tashano qorshaha hirgelinta istaraatiijiyadda adeega caafimaadka ama nidaamka caafimaadka Soomaaliyeed oo ah kiisi saddexaad. Sidaynu la socono waxaynu soo maray 1 iyo 2. Ugu dambeen, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa yiri: salaan kadib farxad weyn ayay noo tahay in maanta shirka istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku tashanayaan magaalada Baydhabo. Farxad weyn ayay noo tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan. Waxaan rajaynayaa in la isku fahmo qorshaha iyo istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka federaalka wado isjeedada, maadaama ay joogaan agaasimiyaasha policy and planning ee wasaaradda qorshaha ee wasaaradaha dowlad goboleedyada in state walba fikirkiisa iyo taladiisa ku darsado. Hadduu ugu dambeyn oo noqdo qorsho oo la isla ogol yahay oo state walba fikirkiisa iyo taladiisa ku leeyahay meesha inuu ku soo baxo, aan rajaynaa insha allah tiimka kaleed oo imaaday dowlad goboleedyada iyo iftitaax waxaa laga yaabaa in marar badan Baydhabo imaaday dad kale Baydhabo ku cusub, waxaan leenaa Baydhabo ku soo dhawaado. Mahadsanid Cusmaan. Xaalada kala duwan ayaa laga soo sheegayaa cisbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Warbixintaasi Hiiraan waxaa ka soo diray wariyaheena Cabdiqani Cali Iimaan Kwaliti. Maxaas waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxayna ka mid tahay degmooyinka xilligan ka jira dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horreysa abaarta. Bilihii ugu dambeeyay xoolaha ayaa bilaabay in ay dhimtaan, dadka qaarkiisna waxa ay la'yihiin meelo ay la aadaan xoolahooda yar ee u haray. Shuunbiyood ayaa ka dhex dilaacay bulshada degmada. Xaalada caafimaad oo aad u daayir way ay wajahayaan halka isbitaal ee degmada oo dhan, waxaana uu xilligan wajahayaa xaalado kala duwan oo ay ugu horreyso daawo la'aan. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada ayaa sheegay in uu isbitaalka qarka u saaran yahay in uu albaabada la iskugu dhufto haddii lala soo gaarin, maadaama 90% dadka xanuunsan ee isbitaalka la geeyo. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo xaaladda guud ee isbitaalka iyo degmada iyo xaaladda caafimaad ee degmada ka jirto, maadaama aan ognahay isbitaalka guud ee degmada Maxaaseed inuu haysan wax fan ah ama wax hay'ad ah wax mas'uuliyadiisa gacanta ku qaado oo aanan ahayn dhaqaatiirteena. Anagana aan soo haynay muddo badan oo ilaa bishii 9-aad laga soo bilaabo ilaa maanta ay gacanta ku haynay, aysan jirin hay'ad iyo cid nagu kaalmayso. Xaaladda degmada ka jirto oo noqotay mid abaarad aad iyo aad u daran waxay nagu yara adkaaday wadaytaankii isbitaalka inaan sii wadno. Socodsiintii iyo wadanka isbitaalka xaaladiisa aad iyo aad u adkaatay. Waxaan u baahanahay inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiino dhammaantood, si gaar ah wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dhammaan qurbajoog iyo qaranjoog inta kasta oo danayaasha isbitaalka dadka ahlu kheyrka ahayo isbitaalka garab istaagiisa weligood uu garab joogi jiray.
waxaan rabnaa inaan u sheegno xaaladda guud ee degmada gaar ahaan isbitaalka. Wuxuu isbitaalku ku jiraa xaalad waqti tii ugu xumeed, waqtigaas oo ah waqti abaareed, dadkiina aynan awoodin inay iska bixiyaan kliniga ay gadanayeen, aysan awoodi waayeen. Isbitaalkiina wuxuu halis ugu jiraa inuu xirmo maadaama dadkii waxba awoodi waayeen. Isbitaalkiina uu haysan hay'ad iyo fan iyo wasaarad wax ku kaalmayso, uu haysan isbitaalka wuxuu halis ugu jiraa inuu ka xirmo. Waxaan u baahanahay inaan ogeysiino xaaladda isbitaalka inay tahay xaalad mid ugu adkeyd waqti abaaran lagu jiro. Madama aan ognahay sida guud degmada iyo hareeraheeda ay boqolkiiba 90 ay ku tiirsan tahay dadkii waxaa ku halaabay dunyadii, xoolihii dadkii ay haysteen, xoolihii waxay mareen dur cidla, xoolihii waxay noqdeen xoolo abaareed, ayagiina aan suuq lageysan karin lagada karin, ayagii baadna waayey biyana waay. Madama dadkii ay xoolaha ku noolaayeen waxay dadkiina noqdeen ayagana siday xoolihii noqdeen, ayagana biyii dadkii waayeen baadna way waayeen, waysan awoodi waayeen inay biyo gataan, baadna ay gataan way awoodi waayeen. Dadka xaaladda nololeed oo dadkii aad iyo aad halis ugu jiraan, maadaama aan ognahay marka haddii badar meeshii la waayey biyana la waayey xilli abaarad oo adag, xoolihiina saas ay noqdeen, waxaa ka dilaaca cudurro badan oo halis ah. Tusaale kale, maadaama biyihii ay yaraadeen, waxaa dilaaca cudurrada ugu badan oo dilaaca xaqimida shubana dilaaca, waxyaabaha saa'id u dilaaco ka mid ah xaqimida nafaqadarra dilaaci, maadaama ilmaha lagu sii jiray caano iyo cad la sii jiray, meeshii xoolo la qalalama yaaliin, xoolo wax laga lisana ma yaaliin, caano ilmihii la siiyana lama hayo. Cabdiqani Cali Kuwaalitii, warbaahinta City, baladweyne. Mahadsanid Cabdiqani. Maxaa ka jira inay dhibaato ka dhalanaysay biyaha webiga Shabeelle xilligani? Halkan waa goob ay u soo dalxiistagaan kumanaan rajawar ah si ay u qaataan jabi, balse biyaha ayaa ah kuwa wasakhaysan markii loo eego xagga caafimaadka. Halka kuwa kale ee ku nool baadiyaha ay cabitaan ahaan u cabaan biyaha webiga Shabeelle oo xilligani khatar weyn ku ah nolosha dadka caba iyo kuwa ku kuweysta, sida ay qabaan dhakhaatiirta caafimaadka. Dr. Faisal Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Jowhar ayaa waxa uu sitaa ugu warmay dhibaatada ka dhalan karta biyaha webiga xilligan. Laakiin ha dhex jiifanin, haddaad dhex jiifato waxaa kugu imaanayso skin problem, ayaa kugu imaanayso jirkaada, markaas wuu bedelmayaa. Dadku waaweyn hadday dhex jiiftaan waxaa u imaan karta skin problem, u imaan karo skin problem hadduu ku yimaado dadka waa jarjarma, dadka waa jarjarma. Markoo jarjarmo caadi ayuu ku sameynayaa marka in jirkooda oo gogo'o, marka inaysan dhex jiifanin. Dadka marka wubiga u dhow waxay u nugul yihiin cudurkan, ay u nugul yihiin cuduradan, ayay u nugul yihiin. Saddexan ka soo qaadnay laga yaabaa inay ka badan yihiin yaaldhihi, marka doktorka saas waaye. Aniga saddexdaana ka soo qaatay dadka u nugul marka cudurada, dadku jiinka wubiga joogo saddexdan cudur ayay u nugul yihiin. Kow, malaria. Malaria ka dilaaci karto biyaha haraadiga wubiga, waxaa ka dilaacaysa malaria. Inay malaariyada marka haddeeba hadda saacadahan oo kale inay dadka sameeyaan maxay ahaydi, inay iska qaaciyaan oo kale, inay mana kale xirtaan, inay maxay ahayd banaanka inay soo fadhiistaan sida hawada marka ay socoto oo kale. Malaariyada inta moskwiitada dhilmaayada way ka cabsataa. Inay digtooni ay sameeyaan, inay maxay ahayd mana kale xirtaan markay jiifanayaan oo kale, inay iska qaaciyaan, inay guriga ay ku shitaan. Maxay ahayd hadda waxaa imaaday cuud, ayaa imaaday oo la yiraahdo cuudka qaneecada, inay cuudkaas guryaha gishtaan ee shitaan. Taas ayaa sameyn karaan, waayo hadda wubiga eber waayo, waxay u nugul yihiin marka malaariyada inay ku dhacdo qofka. Waxaa kaloo ay u nugul yihiin dadka hadda jinka wubiga ku wareegsan cudurkan la yiraahdo kolera. Shuban biyood ayay u nugul yihiin, shuban biyoodka ayaa u imaanaya. Shuban biyoodkan wuxuu u imaan karaa hadda aan soo sheegnay, haddii cunuga soo baxo kalo oo biyo kasoo cabo isagoo aan la ogeyn oo soo dhuunto oo biyo afka soo gashto kale oo nugul yahay. Kadib haddana waxaa u imaanaya diyaare, shuban ayaa u imaanaya. Biyaha inta badan, biyaha wubiga waxaa ku jiro jeermis, waxaa ku jiro wormis, waxaa kaloo ku jiro toxic chemicals iyo kiimiko oo sumaysan ayaa ku jiro. Marka in maxay laga digtoonaado ayaa wanaagsan. Dhammaan cuduradan oo dhan way ku imaan karaan marka haraaga wubiga haddaan la iska ilaalinin.
waxa iman kara cholera iman kara waxa iman kara typhoid iman kara waxa iman kara bacteria densesis ayaa iman karto waxa iman kara wog wormis ayaa iman kara waxa iman kara roundy wormis ayaa iman kara intaan oo dhan waxay cuduradan waxay ku iman karaan haraadi goobiga waxa la yahay hadii aad cabto biyo wasaqaysan waxa kugu dhici kara cudurkan waxa kale oo kugu dhici kara gastrointestinal caloosha in mar walba laga muujiyo inta badan dad qaar waa arkaa oo dhahay caloosha iyo caloosha xanuun miiga baxayo kale bakteeriyadan ayaa haysa markan gastrointestinalka ayaa laga hayaa caloosha ayaa laga majuujinayaa markan waxa kale oo ku dhici kara nervous systemka ayaa ku dhici kara oo qofka inuu maskaxdiisa ay bedelmato kale ayaa ku dhici kara reproductive effects ayaa ku dhici kara qofka in xagga ragannimada kala in ka daciifto kala ayaa ku dhici kara waxa kale oo ku dhici kara chronic disease cudurka cudurada raago kala ayaa qofka ku dhici kara haduu biyo wasaqaysan oo rukumsado inuu cabo biyo wasaqaysan marka aad ayay khatar u yihiin dadka ku nool hareeraha wabiga ayaa u bareera khatarta biyaha wabiga maadaama aysan jirin wax u dhaama inay cabaan biyaha wasaqaysan sida uu sheegay doktorka dhibaatooyinka faraha badan laga dhaxlayo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahin City Jawhar gudan barnaamijki horaasiga wararka Soomaalida ee kaga imaanay warbaahin City xaruntada dhexe degmada Jawhar waan iga taa barnaamijku tawada ka baxay waxa la socodsiinay aniga Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali inka kamaradu waa AC soo saaruhu waa Umar Goon tan iyo kulanka dambeeyd aan kulmi doono kan kiis xiga waa aniga iyo baahdi suuqeed ee qayb qaadato oo idin la sidaa yiriyo nabadgelyo.